إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى كلمة دا أدعوان كذا مغليسين وأخلاقياتك مقالك أخلاقياتك حنحن إيو سيابها أي برشدة أصاميان بينو إن شاء الله كهالي دونا هردع يور مقدمة بأيو هرين إيسا كدبنا وحيسك بان دونا أخلاقياتك بينو كهالي إنا حق أنشا حمادة وحكو صابسن مركز ديت قضب oo muqaddimaatu zina ayaynu taaban doonaa ama saddu daraa'i la yiraahdo kadibna waxaanu ka hadli doonaa taqriibka iyo oo isaga qulis mowduuc gaar iska noqon kara laakiin aan isla kulay anaa inta laysiina kamid ahaa iyo sida loogu indhala yahay oo isna aynu taaban doono technology-ga aynu haysanay faraha badan aduunka ku soo biiray marka si xun loo isticmaalo mafaasida ka imanaysa oo iyana waxaanu insha Allah ka oran doonaa iyo gabagabada akhlaaqdu cuma waxa ay xalay waa la galay akhlaaqda wanaagsan waxa aynu oran karnaa Nabiga Ilaahay Muhammad sallallahu wasallam alayhi risaaladii loo soo diray wuxuu ku xadeeyay oo ku ururiyay in akhlaaqda wanaagsan dhameystirka la soo diray innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaaq aya rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu kale noo sheegay dhawaanshaha rasuulka loo dhow yahay iyo fogaanshaha laga fogaado waxay ku salaysan tahay marba akhlaaqda wanaageeda akhlaaqda wanaagsan la yimaado iyo akhlaaqda xun lagu dhaco oo uu leeyahay rasuulku inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan ahasinukum akhlaaqa wa inna abghadakum ilayya وأبعدكم مني في الآخرة أسوأكم أخلاقا. يعني وحا أكتيدا لو قلت شعي البدنية هاي وحق مجلس كي يفرق إلى وانشا أكتيدا وعوي ضدك إذن كو أخلاق ضفي عن كو أن غنى عبا هاي آخرة يقفك وكو أخلاق ضد يحن طيب ورسول صلوات الله وسلام عليه إن وان كبرشاد مركا وحل رنكرا وحل لقيق أخلاقيات كيدا وبرشاد وحي في عنان كرتا وقيمة يالانيسا markay akhlaaqiyaadki nabiyuu laahi muhammad sallallahu alayhi wa salaam alayhi wa sallam ay ku socoto markaas ay umad qiimo la tahay hadii ay ka tagto dhaqanki wanaagsanaa iyo akhlaaqdi fiicnayd oo xaq xun ay u socotana umad liidata ayay noqonaysa waakiin shawqi laha innamal umamu bil akhlaaqi ma baqiyat fa in dhahabat akhlaaquhum dhahabu wa idha usiba al qawmu fi akhlaaqihim fa aqim ma'taman wa awira marka umadu waxay qiimo ku leedahay akhlaaqda wanaagsan haddana akhlaaq fiican ku toosnayn uma tagtay way umadaas burburka haysta umada islaamka meel kasta ay joogto Soomaali ka ka tahay iyo khilaafka iyo tafarruqa iyo dhaafiga waxa soo dhana oo cadawgeedii aad mooda inuu lagu saliday arrimaha soo dhana waxa asal u ah waxa weeyaan ka fogaanshaha akhlaaqdi dhaqanka wanaagsan diintu lahayd iyo ku amal falka diinta oo laga fogaaday oo macaasi iyo dunuub iyo xumo lagu dhex jiro taas ayaa keenaysa waxay leedahay Zainab bint Jahsh radiyallahu anha habeen habeenada ka mid ayaa rasuulku isagoo wuxuu uga argagaxsan ayuu nagu soo baxay oo na kiciyay waylun lil arab min sharrin qad iqtarab futixa alyawma min radmi ya'juuj wa ma'juuj waxaa halaagsamay carab iyo dadka muslimiinta ahaa shar soo dhawaaday
oo maanta waxaa la furay yaajuuj iyo maajuuj meeshay ku xidhnaayeen markaasuu suulka iyo farta ku xigta ayuu giraan yar ka sameeyey oo saa u tilmaamay uu leeyahay intaa in leeg ayaa laga furay buu yihi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasay Zaynab waxay tidhi ana ahliku wa fiina asaalixuun, rasuulkii ilaahayow miyaana la halaagayaa iyagoo dadkii saalixiinta ahaa ee fiicnaa ee toosnaa inagu dhex jiraan. Rasuulku nacam haa buu yihi idaa kahura alkhabathu walays halaagayaa, haddii xumaantu ay badato akhlaaq xumada, dhaqan xumada, inxiraafka diiniga, arrimahaasoo dhan hadday bataan walays halaagayaa. Ummadda laga waayi maayo khalad iyo qallooc laga waayi maayo, laakiin ummaddu haddii ay aada u shaqaynayso oo dad muslixiin ay ku badan yihiin oo khayrka isu kaalmaysanayso oo majoritigoodu ay tahay dad fiican, waxaa laga yaaba marka halaaga inay ka badbaadaan. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura, alla ma ahaan mid halaaga tuulooyinka iyo degmooyinka iyadoo ehelkeedu ay yihiin kuwa ka shaqaynaya wanaagga oo hagaajinaya. Marka sunnaha Ilaahay waxaa ka mid a dadku markay qalloocdaan oo ka leexdaan manhajka saxa ah, akhlaaqiyaadka, dhaqanka fiican, oo markaa fawaaxishta iyo xumaha iyo macaasu ay ku badato, halaag markaa calaamaadkeeda shacabkaasi inuu halaag sameeyo. Wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaanu rabno inaanu ku halaagno waxaanu faraa taacada Ilaahay. Markaasaa kuwii loo nimceeyey tujaartii iyo madaxdii ayaa markaa fisqi iyo tumasho iyo fawaaxish iyo xumo ayay galaan, markaasaanu halaagnaa buli Alla subxaanahu wa tacaala. Marka munkaraadka la sameeyo marka shirki laga yimaado, qodobka labaadna uu yahay dilka qofka muslimkaa la dilo. Waxaa saddexee bay yidhahdeen mafsadatu zina, se Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay waladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yazinuun. Marka zinadu booska saddexaad bay gelaysaa, waa min acdami almafaasid bay ka mid tahay. oo ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waxay munaafi u tahay munaafiyatun limaslaxati nidaami alcaalam, caalamkaoo dhan nidaamka ilaahay u dejiyey bay zinadu ka hor imanaysaa. oo xifdul ansaab, dadka ilaahay wuxuu ugu talagalay si inay u tarmaan oo u sar iyo reero iyo si ilaahay ogol yahay, furuujta in la ilaaliyo, xurumaadka in la ilaaliyo, waxay keenaysaa markaa nidaamkii caalamka ka hor imanaysaa buu yidhi. Waxay ahaanaysaa in dadku colaad iyo iska hor imaad, mar haddii zinadii ay dhexooda ku faafto dad isnaceb oo iska hor yimaada ayaa meesha ka ratimaya. Saa darteedba waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaahdo saddu daraac fuqahadu, oo Allah subxaanahu wa tacaala xikamtiisa waxaa ka mid ah haddii shay uu xarimo waddada loo marayo dhan buu xidhaa oo xarimaa. Marka ama muqadimaatu zinaa dheh ama saddu daraac bay kaga fiican tahay waddadii xumaanta loo mariyay oo la xidhay, waddadii zinada wax allaale wixii zina wadeed oo dhan baa la xidhay. Wuxuu ka hadlay ibnulqayim kitaabkiisa Icraamulmuwaqiciin la yidhaahdo, oo qaacidada saddu daraayic ilaa sagaal iyo sagaashan wej ayuu ku keenay kitaabkiisa Icraamulmuwaqiciin, oo meel kitaab wa sunna ah buu soo tacaya oo tirinaya nusuusta, yacni maaragtay qaacidada u daliila. Marka wuxuu leeyahay kusoo gabagabaynayaaba oo hadalkiisa ay ahayd in diinta haddii afar meel loo qaybiyo meele ay noqonayso saddu daraayic, waayo takaaliiftu waa awaamir iyo nawaahi. awaamirtuna waa laba: amar shay lagu faray daatadiisa lagu faray maqsuud ahaan inaad samayso, iyo wax wasiilo u ah oo lagu faray wasiilo u ah shaygii maaragtay loo qasdinayey. Nahyiguna waa laba, yacni shay daatadiisa layska reebo layska xarimay, iyo shay wasiilo u ah ama waddo u ah wixii layska xarimay. Saa darteed bay gelaysaa maxaan ku dhahdaa rubac ay gelaysaa buu leeyahay kitaabkiisa markuu hadlayey waxyaabaha markaa la xidhay ee mafaasida ah ee la joojiyey ama saddu daraac dheh ama muqadimaatu zinaa dheh. waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi walaa, markuu dumarka ka hadlayey, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. oo dumarkii ayaa waxay samayn jiraysaa ibnu kathiir tafsiirkiisa ku tilmaamay khalkhaal waxa la yidhaahdo dahab oo aan saamit ah oo aan sangadh lahayn bay cagaha gashanayeen.
markaas aadho haweenaydu markay rabto inay muujiso oo ragga wax maqashiiso in alaabi cagaha ugu jirto ay cagaha dhuga ku dhufan jirtay ku garaacaysay markaas Alla subxaanahu wa ta'aala leeyahay walaa yadribna biarjulihinna cagaha ayaan dhuga ku garaacin liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna oo marka ay ma doonayso si loo ogaado waxay qarinayso qurux oo ziinaha meesha wax ugu laaban oo taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga hortegaya oo asalku wuxuu leeyahay asalku waa bannaan yahay cagaha dhulka inay ku dhufato qofka dumaray laakiin markay wasiilo u noqotay shaygii inay qalbiga dadka kiciso oo sanqad laga maqlo oo waxaan qulqalaxda iyo cagaha ugu jeeda la maqlo baa ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay saa darteed baa ibnu kathiir wuxuu leeyahay idaa kaana shayun min ziinatiha mastuuran fataxarakat bixarakatin liyadhara maa huwa khafiyun dakala fi hada almacna haddii wax quruxoo asturan ay jirto oo markaa ay cagaha dhuga iskaa gargaraacdo iyadoo muujinaysa wax kastaba ha ahaadeene ama jirkeeda wax ku qarsoon oo marka qaarkood dee ay rabtay inay muujiso waxa ag jooga ay sanqadheeda maqlaan iyadoo ku dheedo baabkaas ay soo gelaysaa oo ibnulqayim naftiisu ilaawn waqicinka uu kaga hadlay oo arrintaasi waxyaabaha keeni kara weeyaan marka qofka qalbigiisii inay kiciso ninka ahaa saa darteed baa la xarimay waxaa ka mid a in la diidan yahay in la daawado la eego wixii dumarkii iyo wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diiday ajnabiga ka ahaa oo waxaa la amray qadulbasar baa la amray qofkii rag iyo dumarba qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiiru bima yasnacuun waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa la amrayaa markaa mu'miniintii ragga ahaa inay isha laabaan oo arag markay cid arkaan haweenkii inay isha ka laabaan baa la doonayaa markaasa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala taas ayaa u dahirnaan badan waayo qalbigii waxaa ilaahay ugu bedelayaa marka isha uu laabo qofku iimaan baa qalbiga ilaahay ugu bedelaya sida xadiidka aynu sheegi doono qalbigiisa xalaawatul iimaan buu ka dhadhaminaya oo waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa yacni tahaaratul qalbi qalbi nadiifa ayuu qalbigu noqonayaa oo aan wasakhda iyo waxyaabahaas ku soo dhicin oo waxay noqonaysaa imtithaali amrilahi ajarkeeda uu helo wuxuu leeyahay fii musnad imaam axmed ku miya xadiidka rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayh isagoo nadarkaasi khatartu ley ka warramaya annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis araggu qofku u eego maxaan ku dhahdaa qofka dumara u eego waxa weeye waa leeb sumaysan oo ibliis soo ganay ayuu rasuulku leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh faman ghadda basarahu can maxaasin imra'atin awratha allahu qalbahu xalaawatan ilaa yowmi yalqaah markaas alla subxaanahu wa tacaala qofkii amarkaa fuliyey ee isha laabay ee qofka dumara maxaasinteedii iyo quruxdeedii ishiisa ka laabay alla ka yaab daraaddeed baa ilaahay qalbigiisa xalaawo ilaa qiyaama uu maaragtay iyo alla subxaanahu wa tacaala siinaya oo rasuulku xadiidka tirmidiy iyo abu daawuud ay wariyeen cali bin abi daawil wuxuu ku yidhi yaa cali laa tutbicu nadrata nadra fainamaa laka aluulaa wacalayka athaaniya araga araga raacinin oo markaad socoto oo waddo marayso dee foorarsan mayse waxa kaa horreeyaad eegaysaa laakiin inshaallah hadday wax ku dhacdo taa hore lagu qaban maayo laakiin dib hau sii jalleecin oo eeg eegin ayaa rasuulku yidhi cali bin abi taalib radia allahu canhu rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayh ficil buu u muujiyey isagoo u baqaya fadl ibni cabaas oo ilmaadeer ahaayeen dhalinyarana ah ayaa isagoo markaa la socda ayuu luqunta intuu qabto xaggaa u jeediyey markaasa cabaas wuxuu ku yidhi lima lawayta cunaqa ibni camik maxaad inaadeerkaa luquntiisa aad u leexisay ra'aytu shaaban wa shaabatan falam aamin ashayaana calayhima gabadh dhalinyaro ah iyo wiil dhalinyaro ah waan isaga baqay buu shaydaan baan uga baqay inuu markaa intuu jalleeco eego shaydaankii marka halkaa uu dhibaato sameeyo rasuulku salawaatu llahi wasalaamu alayh saasuu yeeray ibnulqayim markuu ka hadlayay masaladaas arag oo aada runtii uu ugu hadlay kitaabkiisa la addaa wadawaa wuxuu leeyahy laxadaadka ama daymoodu qofku uu daymoodo waxa weeyaan ceeliyo waxay u yihiin zinadii iyo fawaaxshadii oo xifdiga farjiga la ilaaliyo waxaa asal u ah aragoo la ilaaliya baa asal u ah buu yidhi haddii aad sii daysa araggaagana faman adlaqa basara awradahu mawaarid alhalakaat qofka ishiisa sii daaya waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa buu yidhi mahaalig badan buu ku dhacayaa markaasuu beytkii buu keenayay kullu alxawaadithi mabda'uha min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari sharari
كم نظرة بلغت من قلب صاحبها كمبلغ السهم بلا قوس ولا وتر والعبد ما دام ذا طرف يقلبه في أعين العين موقوف على الخطر ورما يخطرت هول والبين يكبل عبانيس إن داي كبل عبانيس مشكلة هذا مي وضيما ضواء يقف مركو إيغو إشاني وحي كينيسا خاطر كأي اللابط وحكو دعان اللابط مقرأ وحكو دعان فكر بيسو بدليس قفكو ينفكرو مركو فكرنا فكر كاسو حكيني يا إرادو يا شهوة ومركا شهوة دي أي كعضو يا دونيس عزيمة يا صوب حيسا وحين لقارو مالتي لقون قارو أي مركا إيمانيسا وكيلها شوقي رحمة الله عليه نظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فاللقاء إيش يقول لفتي مركا إيش يقول لفتي ليس جلعي لو العدي اسمه بلوضي مركا ليس لعديينا وحين نغطين ليس سلامه هذا البلوضه شركة مركا قبل قبل دي عدو أرنتا اسمركا وعويان وارما خطرتها وشريعة ويكور تقطي والحريه محام كله يخد كي زنا ده الحريه أو هاي نقارنس أخلاقيات كحن حن اللي تشوتشيني بكم تاي إلا ضاي ضاي موضوع محام كله دمر كله يجيه كو وحكم ده يدو لسكر يا باي قف كدمره إن يكلي جد سفرته إن يسفرته كلي جد يدو المحرم كيدي وضنن ويسافر معركة صعدة القشو أي رسول صلى الله عليه وسلم الحديث هذا في رمضان كقال لي لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر مسيرة يوم وليلة ليس معها حرمة يعني ما بنانا هوين إله رميسي يمان انت آخر رميسي إني هوين يمان صعطه يضو آن محرم كيدي وطن أحاديث قاركو صدح مع الموت بيت المامين نكي صحابي أوحي رسولك إله دو مركوه لا تسافر امرأة لا ومعها محرم أي أوحي اكتتبتو في غزوة كذا وكذا جهاد بالله قري إنه جهاد كوبحو أي الله قري هوين ليدنا حج كي أصعطا مركز يقول اذهب فحج مع امراتك حاس كارا عبودي وجهات كي سكاتك وهوين لذا كحبك رسول صلى الله وسلم عليه مركز رواية كالادو الدوان يوم وليلة صدح مع الموت يعني مارين أرماء الصورة مركز إمام البيهقي يو إمام النووي أي كهل لين يبغوا وحيليين وحوية أنسو على أهل ويدين يبكو صاحب صنايد ونيني صدح مع الموت ويدية معهم كلمة مالي ويدية يوم وليلة ويدية لكن معنا وحي سفر ورنبا إن الأقرين بدون محرم قفكي إنو بوحو إلى أدر كيسو وإمام مالك بأوفض وضي محرم كما ركال ليي وعفض وضي قفكا دمركا ويلك آيادة واهايد وننك يضل داري وعكوليه سفر كما راعك الله إمام مالك بأوفض وضي سواء خلافكم أجي إنو محرم يهي خلافكم أجي إنو محرم يهي لكن وحولي يهي وحاد عيب لفساد الناس بعد عصر الأول فساد بعد عيبولي عصر كي معان كله هراء ويكدم بيه مركا فتوى قارة وشيخ صوصة عربية يدو أي مضو اجتهادات بيليين يدو أصلاحان مسألة دينا مسألة بنانا يتاي ونكو ياي محرم أبدئة هذا هو حوهيان ومحاد مرين كرتا مركا حليا هدى تشوغي يسيابا حد عيان وحوهي مسألة دينا مركا ومسألة دك إن قفك الدمر بدون محرم يلوفي وكرنا لنا إياه فساد بلنبا كرتي ميا وحوهي دقاق رقا ما رأي كم من هؤلاء نوعان وكلا بعلك هلية وحقتروه إن معهم كل أي فتنة يصه مرك كل جتاي إن معهم كل هذه بكورن يا إن فتنة يصالح كرتا مرك هو يا رماها فاسدة الله قرين شرعة وحرنت به كم تاي وكم دا إن أنا بنان قف قدوم رأي يعني بحضه يدو عذر إسكو شرطي وحديث كأبو موسى الأشعري أي أودي الرسول صلى الله وسلم عليه وتلمامي إذا استعطرت المرأة فخرجت على القوم ليجدوا ريحة فهي زانية هوين يدو هضيب بحضو يدو عذر اسكو شبطي سيورتي دي يميالك الله اللي ما يسوه شويسا وعيرب طاون دي ومارتي ودي قاي وحلقا عركو لقاي هلو تاسوا زانية بو رسول كله صلوات الله وسلام عليه وحديث كعبد الله المسعود قولي سوين دي زينب امرأة من سعود وعيتي لي رسول كله صلوات الله وسلام عليه هدي مدكين مساعد كربطين اعتماده فلا تمس طيبا يعني وحديك طابا أي رسول كولي صلوات الله وسلام عليه ومن باب سد ذريع وعلى حرية وضدي الزنة أي الحرية وحكم ده قضبك شناد نقونيا إن أنا أبنان إن هوين يدو إن أصف يسو نين كيدا هوين كرين أصف يسو وقور بحيسو تشير كيدا
oo rasuulku yiri salawaatu llaahi wasalaamu calayhi xadiidka bukhaari ku sugan laa tubaashiru lmar'atu almar'a fatancataha lizawjiha kaanahu yanduru ilayha, yani qofka dumarihi yani qof dumara ninkeeda uga sheekaynin, xubnaheedu waa caynka, jidhkeedu waa caynka, waxa weeye arrimahaas waa arrimo khataro waxaa ka imanaya min baabi saddii dariic ayaa looga jeedaa. Qalbigiisa ku dhacaysaa marka ay u fasirto waxa weeye wixii suuradii baa qalbigiisa gelaysa, marka waxay noqonaysaa baadigoob inay ku soo dhacdaaba iska suuragal ah. Marka arrintaana wuu rabay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo qodobka lixaad ah ee alkhalwatu bilmar'ati alajnabiya, inaan la ogolayn qofka ninku inuu qof dumaro oo maxramkiisa aan ahayn inuu la gaar noqdo. arrintaasna waxa weeyaan arrimaha rasuulku diiday salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo si gaar ah meel gaar ah oo isagooiyaday ku gooni ah inuu la noqdo khalwo gaar oo la noqdo, arrintaasna rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi waa diiday. qof nin lama keliyooba haweenay ilaa washayaanu thaalithuhumaa, shayaanka ayaa ku saddexa ayaa rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. marka waxa weeyaan waa masale marka khatara khalwada gaarka ah, iyana mafaasid aada u fara badan baa ka ratibanta. waxa weeye rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayh intaa wuu la dagaalamay wuuna diiday. waxaa ka mid oo kale oo qodobka lixaad toddobaad noqonaya attabaruju wasufuur, qaawanaanta iyo qofta inay xijaabku iska dhigto oo maxaanku dhahdaa si xun u labisato oo waxyaaba iska qudhiisu iyaan la ogolayn, oo tabarajat ilmar'atu, marka li haweenaydii maxaasinteedii iyo quruxeedii wax ka mid a ayay muujisay, xijaabka iska dhigtay noqon kartaa ragga ajnabiga hortooda, inay waxoogaa laafiyooto isqaadqaado hadday doonta iskaba labisnaatee, oo maaragtay waxyaabaa dhaqdhaqaaq gaara ay ragga hortiisa ka samayso, iyada qudhieedu tabarujkay ka mid tahay. waxaa tabarujka ka mid a inay codkeeda maxaanku dhaha cod mihimihiya oo aan la fahmi maaragtay si kale ah, oo maaragtay qasad kale aad mooda inuu leeyahay maaragtay inay ku hadasho ayaa qudheedan loo baahnay, falaa takhducna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufan ba ilahi subxaanah wa tacaala. hadalkaha jircinin, marka lagula hadlo qof ajnabi kula hadlo hadal dabacsan oo maxaanku dhahay kii bukay ee qalbigiisa shahwadu ay ku jirtay dareen galow alale meesha mara waa lagaa doonaya, hadalkani waa hadal soo dhaweyn oo lagu yeedhanayo si aanu markaa kaa buktada qaba aan u qaadanin. hadalkaagu hadal macruuf ah oo sax inaad ku hadasho ayaa lagaa doonayaa. waxyaabaha tabarujka waxaa noqonaya ikhtilaadka dumarku iyo raggu ay isdhex galaan oo maxaanku dhahay siyaabo badan ku imanaya, marka baabuurta laysla raacayo, marka meelaha la gelayo maaragtay shaqooyinka laysugu yimaado, madaarista, jaamicaadka, arrimahaasoo dhan marka qaarkood aada arkaysa waxaa curfi inoo noqdo caadaha soomaalidu salaanta socotoon qof dumaru iska salaamaya ninkii gacantay soo taagaya isna gacanta soo taagaya. ikhtilaad ka mid tahay tabarujkaan sharciga ogolayn oo rasuulku salawaatullahi wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahay laan yutcana fii ra'si axadukum bimakhyadin khayrun lahu min an tamasa yaduhu yada imra'atin laa taxillu lahu. xadiidka tabraani iyo bayhaqi baa wariyey waxa weeye midkiin in irbad madaxa laga geliyo, maxaad iyo irbad iyo wuxuun madaxa laga geliyo ayaa uga khayroon inay gacantiisu taabato gacan qof dumara oo aan xalaalo ahayn. rasuulkuna weligii qof dumaro ajnabiya gacantiisu ma taaban salawaatullahi wasalaamu calayh. waxaa darsi laxaadla bixinaya nin yahuudiyo maanta iclaamka lagu soo qoray nin yahuudiya oo wasiirka ah ee dowladdan yahuudda ah, oo maxaanku dhahdaa naag iyana wasiirada faransiiska wasiiradeedii ah intay damcada inay salaanto salaami waayey, oo uu leeyahay weliba diintayda ii diidan oo cidda qaraabadayda a mooyaane cidka ayaan gacan qaada layma ogola. waa nin yahuudiya, darsi buu siinaya marka maaragtay wasiirada muslimiinta iyo madaxweyneyaasha adduunka muslimiinta ah masaakiinta ee saa isugu xuquuqaya maaragtay gacmaha ku soo haliilaya inay qabsadaan marba salsalaamaan marka ay shumirayaanba hadday doonaan. ninka yahuudiga darsi ka qaata bay u leenahay, darsi fiican ka qaata oo maxaanku dhahay faray wuxuu yidhi wixii maxram aniga ayaa mooyaane macnaha waa saalaysaan xaalihi aan uma taabanayo. marka waxa weeyaan waa arrimaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan oo diintiisa mabaadidiisa qofku inuu ku adkaado haysta ayaa loo baahanyay. ikhtilaadku sibuu inoo soo jiraya hadda aad mooda yaab leh oo jaamacaadkii iyo maxaanku dhahay macaahiddii iyo madaaristii si wax badan baa jira. waxaan u baahnay marka inay kala soconaadaan gabdhaha iyo maxaanku raggu ay kala wiilasha kala soconaadaan oo aan fasal laysku keenin, oo marka jaamacaadka la joogo meelaha aanay istaagtaagin waxa banaan maaha. gabadh ajnabi ah iyo nin ajnabi ka ina meel istaagaan oo hadal isweydaarsaa meeloo maaragt ku sheekaystaan
munkaraadka loo baahan yahay in la bedelo dadka muslimiinta ay ay fadhiga uga kacaan baa loo baahan yahay wax banaan ma walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati alulaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala tabarujkay soo gelaysaa iyo maaragtay in qofka doona banaanka ay soo dhigto oo rag iskala sheekaysato oo say doonta ay yeesho oo ilaahay wuxuu ka warramayaa islaamihii gaboobay oo loo ogolaaday inay khimaarka sare markay gabowdee rag ay maaragtay ka fadhiisatay islaamtii sunnagoyska ahayd walqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhinna junaaxun an yadacna fiyaabahunna hayra mutabarijaatin bizinaba ilayliya haddana inay waxoogaa ismarmarisay iyadoo islaam gabowday hawshaa dadku jidka baxbaa la leeyay iyadoo maridii haddii loo ogolaaday inay waxoogaa iska fudaydiisa khimaarkii hadday waxoogaa cusbur iyo cillaan wax marmarsato waxaa ilahay hawshaadu caadi maaha maaragtay xijaab ma dhigi kartid waa islaantii gabowday ee shaqada ma ka fadhiisatay marka waa taxadarka laga qabo la ilaalinaya la doonayo in qofku muslimka ahi gabadha muslimadda ahi ay diinta ilaahay ku dhaqanto oo sida sharcigu u hadlayo taasaa liibaanteeda iyo khayrkeeda iyo bulshada wanaageedu ku jira oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka warbixiyey nooca hadda aada mooday inay muuqdaan oo uu leeyahay imaamu nawowi markuu saxiix muslimka sharxinayay isagu uu tilmaamayo uu leeyahay waa taasoo waa la hayaa buu kuleeyay waa mucjiza buu leeyay arrintaas dhacday hadday taagan tahay buu kuleeyay oo yacni markuu laha rasuulku salawaatu ullahi sinfaani min ahay naar lam arahumaa qawmun macahum siyaatun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas laba sifi buu ka hadlay qolo maaragtay ula wadata oo shaabugiyo wato oo dadka garaacaya waa kuwa buliiska had iyo goor dadka jafa ee gawdaa ku haya dad aanay maaragtay xaq kulahayn garaacaya waa noocaas waa kuwaas waa qayb markaa naarta baa rasuul ku tilmaamay wax la naara ma arag buli kuwaas iyo dumar nisaa-un kaasiyaatun caariyaat waa dumar qaaqaawan dharna wax dhayi oo dircya khafiifa marya khafiifay seetaa ama wax ku dhegsan oo marya oo dhejisay seetaa mar ama su-aalay gashantay ama shaari waxbay si waxyihin su maaragtid waa maryana waa seetaa waana qaawantay oo jirkeedu waa muuqdaa kaasiyaatun caariyaat baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh maailaatun mumiilaat say isu shajabinaysa iyo say ragga usoo jiidanaysa iyo hawlaheedu caadi maaha markaasaa rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaad moodaa maaragtay markaad madaxeeda eegto ru-uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila sida madaxeeda maaragtay timaha artificialka ay gelisay iyo baalaha ku xidhay iyo waxaa saa u yuubanay taagan dhakadeeda waxaad moodaa maxaan ku dhay geeli kuriska waaweyne hayska lahaa oo kuriskeedu qalloocsanaadoo kale ayaa madaxeeda aada moodaa buu leeyay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh markaasaa wuxuu yihi laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wakada waa waciid aada u khatara oo la doonayo dumarku inay islaaliyaan tabarujku marka waxa weeyaan waa ijmaac inay xaaraan tahay waa ijmaac se imaamu sancaani kitaabkiisa minhaatu lghafaar xaashiyadu dhowu naaru kusoo naqlinayo tabarujku marka adraar badan buu leeyahay marka hore waa inay dareenta gabadha muslimadda ahi haddii ay xijaabka xidhan weydo ciqaabtii ilaahay baa ku socota naxariistii ilaahay baad ka fog tahay oo waxaa alle falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim ha digtoonaadeen kuwa khilaafaya ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku dhahdaa rasuulka yacani maxaan ku dhaha xaqa uu la yimi kuwa khilaafaya yacani ha ka digtoonaadeen an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim ba allayhi subxaanahu wa tacaala waxaynu keenaysaa ka jeesi zawaajkii laga jeesto oo si kale qofka yacani iska cadaysimaha dhexboodaya khalqiisa dhexboodaya waxa weeyaan siyaa badan baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxooda u dhacdhacaan oo u kharimo oo waxaa dhici karta qofkaas hadiyo goor ku dhex shee ragga ee tabarujka samaynaya waxaa dhici karta kiirad inay ka dhimato iyo xishoodkii inuu ka tago xishoodkii oo la waado xishoodkeedii la waado oo marka uu noqoto qof cadiimul kiira ah oo xishoodkeedii la waado xaadda marka caadi noqon mayso waxaa laga yaabaa in maxaan ku leh shabaha ay shabahaysa gaalada oo ay u ekaato say u labisan tahay iyo ay isu ekaysiiso inay arrintaasi markaa toobadeeda xumayso oo meel xun arrinteedu ay ku dambayso ayaa suuragal ah waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay khatarta kuwa sadudaraayica ee baabka laga xidhayo la doonaya layska helay akhlaqiyaadka xun heesaha iyo muusiga dadku hadii hore dhegaysanayaan oo waxay aimadu tilmaamaan heesuhu iyo muusiga la garaacaa oo waxyaabaha shahwada kiciya oo salafkii fudayl ibn ciyaad oo kale wuxuu leeyay alghinaau ruqyatu zina ghinada iyo heestu waa dariiqii zinada oo waxyaabaha waa maaragtay tuftufkii zinada weeyaan marka waxa weeyaan qofku inuu is-ilaaliyo oo heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha noocaas oo ilaahay xarimay
oo shariicadu ay joojisay way banaanka loo tuuray laga baxa oo sheekhu islaam taymiye wuxuu leeyahay markuu fatawa iska leeyay waxyaabaha macaazifta macaazifto waa waxyaabaha la tunta ee music la garaaco waa hiya khamru nufus khamriga nafaha weeyaan buu waxa dhici karta nafaha inay ku sameeyso waxan galaaska iyo koobka khamriga la cabaan ku sameeynin bay nafaha ku sameeyneysa markay ku saqraamaan buuri jibada waxa la garaacay iyo eesa ayay markaa de ay isruu ruuxaan waxa dhici karta markaa in shirku ku soo dogo waxa dhici karta inay fawaxishadii iyo zinada ay sameeyaan marka al ghinaa wa ruqyatu zinaa buu gabagabeeyay hadalkiisa ghinada iyo heesa iyo waxyaabaha noocaasna waa xaraam oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisa wuxuu ku leeyahay wa min annaasi man yashtari lahu alhadith ليضل عن سبيل الله بغير علم وكان سبحانه وتعالى ابن سعود العليا الله ان قدرت وهو الله هو الحديث كما لو جيدا هيسا يا لو جيدا بودي او وحا كميد واستفزز من استطعت من بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك او شيطان كليه شيطان او كدو صعيد هذا وود له هذا صوت كاغا صوت كشيطانك اي ما بدل السلف حكم معناه هيسا اني تاي لا يكونون في امتي من اقوام يستحلون الحرى والحرير والمعازف والخبر بالرسول صلى الله عليه وسلم عليه وايمان دون امدايغا كو بنيسانيا فرجيغا دمارك يا حريرتا ورغا iyo waxyaabaha muusiga banaysanaya oo maanta waxaad moodaa muusigu iyo heesaha dhageysta shay caadi ah oo miidiyaha idaacadaha ka dhageysanayso telefishinada waxa la leeyahay wixii adduunka ka socdo dhami waxa lagu bilaabanayaa waxaad moodaa in lagu barakeysanayo baashatan hees iyo muusigu ma socdaa waxay gareeba oo marka umaduna caadi bay ka dhigatay waa shay iska caadi ah oo aan dareenba loo lahayn shariicaduna meel adag bay arrimahaas ku dhigtay haddii inta taa ku dhaafno waa inuu soo gudbaynaa mafaasida ka ratimaysa waxa la yiraahdo taqriibka oo macnihiisu yahay in nimanka reer galbeedka gaado ay aaminsan yihiin waa fakar iyo manhaj ay aaminsan yihiin oo halbeega hanaanka fiican ee bulshada ama caqli haato dhaqaal haato siyaasad haato hadaal waxa ku magacaabana haato waxa soo dhami waxa weeye annaga halbeedii haddaan reer galbeed nahay marka waxaan rabaa isticmaal uquul weyn uquusha dadka in la isticmaalsado oo aad lagu qanciyo laga dhaadhiciyo wax kasta oo wanaagsan annaga are dhaqaal haday tahay dhaqaalahaas aan ugu soo saarnay tayada fiican ustariya qoys haday tahay taanu aanu aaminsanahay baa fiican soo maaragtay marka waxa weeyaan in bulshadii la nasakho ummadda islaamka ahayd oo muuqaalkana iyo tawxiidka ku dhawaaqayaan waa muslim laakiin fakarkooda iyo caqliyadoodu waa caqliyada reer galbeedka yahuud iyo nasaara barnaamijkaas waa barnaamij khatarta ah oo rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ka sheekeeyey oo uu leeyahay sida loo raaci doono nimankan gaalada la tatabicunna sanana man qablakum shibran shibran wa dhiraacan dhiraacan xataa low dakaluu juxra dabbin tabictumuuhum qulnaa yaa rasuula alyahuud wanasaara qaala faman waa weeyaan waad raaci doonaan tallaabo tallaabo oo dhudhun baa u raaci doonaan yahuud iyo nasaara oo ma ku dayan doontaan buu rasuulku yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh arrintaasi marka waa arrin yacni maxaan ku dhahdaa mafaasid fara badan keentay bulshada islaamka oo ilaahay wuxuu inoo rabaa inaynu ku toosnaano shareecadeena ku qarcno uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabica walaa tattabici ahwaa aladiina laa yaclam baa ilahi subxana wa tacala shareecada ku toosno oo kuwa hawadooda ha raacin يريد الله بكم إلهي والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما إلهي التوبة كم بإذن الله إن التوبة نارتان أو في نارتان بإذن الدنيا كوا هوايو راعيانا ميل حل ينوضا مركب هوايان تغريب بيولنشين واقي أخرى أو حيا هيد حل استعمار كتشري تاريخ بيلا دار انتاني أو حيا هيد مركي قالدو أي كتشا بين تقالدي قعانت مسلمين كل تشرين الحلية دي la qabtay ninkii luweysa taasici la oran jiray faransiiska ahaa oo masar lagu qabtay markii dambe la sii daayey waxyaabuu soo jeeday waxa war nimankan layskama celin kare nimankan aynu kitaabka iyo kala fogayno oo saynu u fakarayno iyo nolosheennu qaabkay tahay qaabka aan soo gaadhsiino laakiin intay kitaabka ku dheganyihin iyo diinta la loodin kari maayo nimanka kan soo maaragtay taariikh bay lahayd taariikhay soo bilaabay taqriibkani mar dambe oo sagaashanaadka waxay u badeen wax lahay alcawlama alcawlama sheeko cusub bay keenay mogta marba waxa weeye tab bay noo dhigayaan iyo xeelad bay noo samaynayaan cawlamaduna waa islaad iyadii uun oo waxa weeye caalamkaoo dhan waa inuu nagu xidhmaa annaga oo annaga wanaagoo dhan innagaa geyna cid kale shaqo kuma leh
annaga maxaan kula wax barnaqaan annaga aqliyadeeda fiican tan wadnaa saxa caalamku marka way nagu daba faylaa cid kana lama ogola macnaha noocaas ayay marka waxa weeyaan ay nagu wadaano caalamka islaamka iyo muslimiinta ku socota barnaamijkoodu wuxuu ahaa markastaba nimankan gaalada ama cadowga islaamku waxay rabaan ummadda inay ka dhaadhiciyaan usoo gudbiyaan shaar baa loo gelinaya waa la qurxinaya magacan fiican baa loo bixinaya horumarka adduunkan wadnaa beesha caalamka lagu leeya beesha caalamka soo ma aragtid waa ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo horumarinta dalka in la hormariyo dalalka hormaray ere yar yar oo maaragtay yaa lagu qaldaya oo lagu cawaraya sheeka noocaasaa socota barnaamijkaas marka waa barnaamij dheer dadku inay fahmaan baa muhima nimankan waagi horay waddanka haysteen gaalada isticmaalku kamay kicin ilaa ay heleen asxaab ay heleen saaxiibay kaga tageen waddanka ay samaysteen saaxiibo ay ka dhaadhiciyeen mabaadidoodii oo say rabaan u fakara oo mabaadidooda ku qanacsan bay kaga tageen oo manaahijdii tacliimiga ha ahaato siyaasad iyo xukun iyo nidaam ha ahaato yacni thaqaafada iyo dhaqan iyo sayd si kastaba ahaato ragay ku aamineen bay caalamka islaamka kaga tageen ilaa haddana dabadii ka jeen oo ahdaaftoodu ahdaaf weyn bay ahayd marba meel bay kasii dhaadhicinayeen marba meel bay sii marinayeen kow waxaa ka ahdaaftooda inay caqiidada islaamka tashkiil geliyaan wayna ku guulaysteen oo bulsho fara badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa shaki lagaga riday diintani inay la ysku xukumi karo oo dhaqan ay noqon karto ummadda ku socoto qaar badan baa yidhi suuragal maha oo kii azhar ka soo baxay ee cali cabdirasaaq la odhan jiray oo ka hadlay kitaab dhan qoray waa azhari azhar oo sharif ka baxay ayaa wuxuu yidhi la yskuma xukumi kara diintan alislaam wa usuul wuxuu kitaab qoray oo innaga waxaad arkaysaa waa dhaweyta mid qoray oo culimada odhama ka hadleen oo yidhi maaragtay xadka ridada maxaa ka runa maxaa ka beena soo ma aragtay oo shareecadan oo yidhi waxaan muthaqaf baan mutacalim iyo aqoonyaha maana waxaa ummadda dhex kusoo dhex tuuray waa ku guulaysteen wax badan bay ku guulaysteen oo dad badan baan yacni huursan inta qaar bay xuquuqday mabaadid aaminsan ahdaaftooda waxaa ka mid a la dagaalanka lugada carabiga in la dagaalan wax badan bay kaga guulaysteen waa ku guulaysteen oo lugada carabiga meesha la mari